عليكم. wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Baarax Shaacab Cabdi Qadir ayaa waxa uu dhahfuray imtixaanka gelitaanka jaamacadda umada oo lagu qaadayo xarumaha jaamacadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho deegaanka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ku dhawaad 4000 oo arday ayaa waxay u fariisatay maanta gelista imtixaanka gelitaanka jaamacadda umada waana dufcadii 12aad Rektorka jaamacadda Dr. Xasan Cusmaan Gacal ayaa ugu horeen waxa uu faahfaahin ka bixinaya ardayda markaasii u fariisatay imtixaanka gelitaanka jaamacadda umada saaka tirada halka ku galeysa iyo laba xarumood oo ka baxsan xamar waa 3924 arday oo qiyaastii 4000 ay gabdho yihiin iyadoo waa guul kale waxaan rajaynayaa ardaydaas maanta imtixaankaas galeysa in Ilaahay u fududeeyo imtixaankaas jaamacaddu waxay diyaar u tahay inay qaadato dhammaan ardayda ku guuleysatay imtixaankaas waana rajaynayaa inay dhammaantood ay ku guuleystaan sidoo kale jaamacaddu kuma xeerna oo kaliya inay ku howlgasho gobolka Banaadir iyo labadaas xarumood ee hadda jira mustaqbalka dhow jaamacaddu waxay rajaynaysaa inay u gudubto xarumaha kale xarumo kale ee dalka ka tirsan haddii Alla yiraahdo maxaa yeelay hadafyada ugu waaweyn ee jaamacaddu umadda ay leedahay ayaa ah inay gaarsiiso dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxbarasho quality leh loo dhan yahay oo isla markaasna free ah inay gaarso ama aysan wax lacag aysan bixinayn waxaa nasiib wanaaga ardayda intaas leeg iyo kuwa hadda dhigta oo qiyaastii isku noqonaya ilaa 12,000 oo arday isku noqonaya inay dhammaantood ay wax ku bartaan lacag la'aan ay wax ku bartaan taas waa ilaahay fadligiis sidoo kale waa ilaahay fadligiis in aan helno canshuurtii laga qaaday ummadda Soomaaliyeed oo loo jeediyay dhinaca waxbarashada loo jeediyay waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala mustaqbalka dhow in ay ardaydaas noqdaan arday ku guuleysta waxbarashadooda waxaan rajaynayaa waalidiinta ku soo tiiray tacabeela iyagana waxaan rajaynaynaa in ay ka faa'iidaan markay ardaydaas waxbartaan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Shaacab Cabdi Qadir ayaa waxa dhankiisa uu ka hadlay gelista imtixaanka gelitaanka jaamacadda umada isagoo oo sheegay in ardayda wax ka barata jaamacadda ay wax ku dhigtaan lacag la'aan isla markaana ay haystaan waxbarasho tayo leh waxaana uu tilmaamay in ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada isaga oo guul u rajeeyay ardayda maanta u fariisatay imtixaanka waxaana ay maanta jaamacadda marti gelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda maanta tirada fadhiisanaysa imtixaanaadka sida warbixinta la inoogu soo gudbiyey waa 3924 arday oo 2190 ka mid a ay yihiin wiilal 1734 ay yihiin gabdho ay yihiin iyagoo kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalla Galmudug iyo Puntland runtii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed sida magaceeda uu yahay taariikhdeeda ay tahay iyo muddadii ay soo shaqaysay ee dalka Soomaaliya laga bilaabo 1970-kii iyo wixii kasii horreeyay ay u soo saartay kaadirka dalka Soomaaliyeed hogaaminayay ayay haddana 10-kii sano ee lasoo dhaafay hawshaasi uu istaagtay waa meel fursadaheedu loo siman yahay ardaydu ay ku soo galaan imtixaan oo ay imtixaanka maanta ay u joogaan ardayda imtixaanka ku guuleysatana ay geli doonaan waxbarashada ay geli doonaan waxbarashadaas oo ka bilaabato sanadka asaasiga sanadkan jaamacaddu sida qorshayaasheeda aan kala socdo waxa ay xoog badan sii saaraysaa in la xoojiyo barashada luqadaha la xoojiyo lagu soo kordhiyo macalimiin cusub iyo qalab si sanadkaas asaasiga ah diyaargarow xoogan loogu sameeyo sidoo kaleeto jaamacaddu marka laga reebo adeega yar ee ardayda laga qaado oo ama adeega barnaamijka luqadaha ama adeegyada yaryar marka laga qaado barnaamijka waxbarashada heerka jaamacadeed ee koowaad ee jaamacaddu waa bilaash lacagtiisana waxaa bixisa dowladda federaalka ah
وأنا قريب كمذا عن شورة أي بحيان دلوينها الصوماليات وحن آدي آد ورجينا يا أرضي ذك جودهان جامعة دقتة هذا كجرتة يكو هذا بسوق ليا سنة دكتورية عصب أو قول يهرو مرلة وحن ورجينا يا أرضي ذي امتحان كجشي يوالدين تودب إن يقول يستان ذكري أحمد موسى تي في كشبلة مقدشو أبك الذهب بلاس ولوجو سمي يهب كيو عشر سنة وحد هدا هالملك وده هلي كرتا لما أنا دقيت الذهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كذهب بلاس وأديكي ديراد اللوجو سوكردي كوبيحي كو يبسكو كيتسو ذهب بلاس هبكو عشر سنة إياتكو معمولا كرتا العقد هذا